موتالي دور مرو وحيابا هين أقل من لوسمي وقاتين مركو والله أركيني واحد بقادنا يعني سو ما دور رأي حدو تيري مسكينة مسكلة فولة له حمود واحد بولكينة إموتلس كا قبرو بست هدي بنس الله فيرنا وحال رب قواردة المقدقة كذا الله هراء المقدقة تا إلا فير شو واحد كل حجر عن لو جديم بنس الكيز أول لقاضو أمني إنيسا مدي له دي لغا لنا أمني وحولي ماسو hadii la fiiqana amni hadii aan lagu reebo wax salaay in baasalka dana lagu yimaado waxaan u aragnaa markii dareenkan aan ku cabirno in madaxa lagu istaagayo baasalkan macna weyn oo maanta oo amni oo isku saameyn karo ma jirto sababta ay tahay waxa keenaysa wadadan afarta furan waa iska banaan tahay baasal male albaab xiran male gadaal ku male ilaahidaana waxa oo baasalka loo saarayo waa qorraxda qabanaysa labada calceedo qabanaysa iyo leerka habeenkii waaye marka waxaan u aragnaa inaan amni taas u eeysan miraayad baasalkeed oo la qaado amni inaysa midi haddii looga allana amni wax u dhibi mayso haddii la fiiqana amni haddii aan lagu reebo wax salaayo birdhay jagboont kasto iyo waddo kasto gaari baasala aa mara waddankan intuu dhib soo maray dhibka ugu badan baa u rageysanayo ha qarxo waxa lagu afduubto wax iyo dardar ha iska tago asigoo taargalaan u socdaa haddii oo qof dilaan taarga illaysa aysa jirin biil lambar ku buubsanaasa jirin oo dowladda lagu raadiyo marka mooto taargale oo tixraac leh oo buufsan oo la yidhi maalin haddii aan la ku dhooyaya jiif maalinla shaqayso in baasalka haddana loogu yimaado waxaan u arkaa dhallinyarada mootooyin ku shaqaysata shaqadooda iyo u hoggaansaninta amarka dowladda in dowladdu aysan fiirinayn meelaha waxyaabo badan oo ka mid ah waxaan u aragnaa markii dareenkan aan ku cabirno in madaxa lagula istaagayo miraayadda baasalka la saarayo wax lagu dhumanayo maahan mootona qaab loogu dhuntama walahaba oo wax waa waaye ayada dhan birdeeda ay furan yihiin soomaalida hore waxay u tiri maskiina miskala fula leh xamuud wax walba la keenay in mootada iskaga baroobaysto haddii bensal la fiirinayo waxaa la reeb gawaarida aan mugdiga oo gadaal ilaa hore ee mugdiga tahay in la fiirsho oo wax ku dhex jira aan loo jeedin mooto oo qofkii saaran ama shaygii dhex yaa loo jeedo wuxuu yahay in la dhaho bensal laga fiiqa waxay la taaniga miskiina miskila fula leh mootaaley dhowr mar oo waxyaaba ayn u qalmin lagu sameeyey waa qaateen marka waa la arkay inay wax walba qaadanayaan marka hadda bensal waayo birina waa darbaalku fiid oo kaxogtaa waa maadaama aan wax walba dad isku xiran oo guddi ama wixii cabasho ka qabaan ee ka hadlaynin oo wixii la dhaho haye le taa leh marka arrintaas arrin waxaa waaye dhibaato nagu ah bensalka waxaa loo saaraa in saak waa laga fiiqe bensalka waxaa loo saaraa in oo cadceeddaas laiskaga qoraxdaas ku dhaceyso qofka iskaga aadiyo habeenkii oo kale leerka oo kale mootooyinka laiskaga aadiyo qaybtan koruu saaran yahay qofkana waa la arki karaa marka muhiim ilama ahayn in bensal hadda mooto lagu qabsado ayadoo ay jiraan dhibaatooyin kale oo la aadi karo gawaaridii oo bensal ku xiran yihiin ayagoo taari kale in socdaan mooto waxayba leedahay serial number ay leedahay lagu arkaayo ka saarnaa loo jeedaa marka waxaa waaye maskiina miskala fulo laba taas wallahi hadda moota dhaqan xumo lagu sameeyaa waxaa waaye waa dhici kartaa horta mooto waa wada saxan yihi dhihi maayo laakiinse waxaa moodaa qofkii mooto dhexda dhaqan xumo sameeya qof asiga raalle inuu yahay haddii dhaqan xumo la sameynayo gaarigaan xiran oo asiga dhan wada qamka oo qof ku jira aan la aqoonin waxaa waaye dowladda inay ka hadashay aheyd hadda adiga weriyaa tahay magaalada ku nooshahay waa dareemi karta adigoo mootaale ahayn maanta mooto iyo gaari labada qofka bensalka dhibka lagu qaba ama qofka lagu dhici kara ama qofkii dhibaato lagu samayn kara ila ma ahan mooto ah hadda wax lagu samayn karaa hawo hayato ama amnigii liddu ku ah waa jirjirta waagii hore oo mootada aysan lahayn buufiska lahayn aysan taarika lahayn hadda laakiinse mooto walba waa diiwaangashan tahay taarika leedahay siira nambar leedahay meel wax ku samaysay meel ku baxsa midna ma laha ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees